haddii aad eegtiin waxa weyn cajaladdan waxa weeye kani waxa weeyaan waa ka sacuudigii aan soo dhigay cajalada hoose maaragta maa ee sixirka maaragta maa lagu sameeyey ka afrikaanku ku sameeyey xaggan wuxuu maaragta maa ka sheekeynaya wax kaluu ka sheekeynayaa oo waxaadse doonaya inaan tilmaamo daaga wuxuu sitaa waa wuxuuku sitaa dhexda waa qolxad weeyaan waa qolxadkii maaragta maa ay dadkan cafarta iyo ciisahani ay qaataan maaragta maa iyo qaar ka mida oromadu oo la qalibay wuxuu ka sheekeynayaa cajalada sixirka ina qur-aanka ay qalibayeen qur-aanka ayuu ku arkayaa riyo maaragta maa inay qur-aankii maaragta maaha ay qalibeen dadku waxaan sixirka garanayna waxay kuu sheegeen inay waxani wax qalibaan ayay ku odhanayaan waxani waxbay qalibaan iminka waa kasoo qaado dadka cilmiga soo eegay indhaha waxay ku odhanayaan waxaan arkayna annaku maskaxda markay tuki way isqalibaysaa maaha waxaan caadi iminka haddaad eegeysa kursiyo kale amba haddaad eegeysad amba meel kale waxaad markaad isho ay ku dhacdo isha ma tagayso iyadoo maaragta maa saas iyadoo qalibin bay galaysaa waxaan garanaya waxay ku odhanayaan maaragta maaha waxba ma arki karaysid adduuna maxayna waxay ku dhicin maaragta maaha layr ku dhicin waxaan waxay markay kuleeyihiin waxa weyaan waa dabkaas waa layrkaabaa loo jeedaa oo waxaan waxa jirkayba ku dhex jiraanba waxbay qalibaan baa lagu odhanayaa maaragta maa markay cadaankan iyo waxaan masiixiyiinta ku sheekeyna waxaan ku odhanaya waa counter feeling spirit waa wax shayaadiin wax qaliba madaxay ku qalibayaan qorshahoogoo dhan waa inay wax qalibaan marka qolxad kaasuu sito waa qolxad qaliban ka qalibe ayaa garanayan lama garanayo dadkan halkan maaragta maa ciise iyo cafarta waxay u qaataan isagoo qaliban bay qaataan marka ka qaliban ma kuwan baa qalibay mise kaa carabkaa qalibay talabaadna dadka waxaa lagu leeyahay maaragta maaha waxaan soomaalidan kale waxan ma qaataan dhaqankooga maaha inay qaataan qolxad iyo waxan addana waa kuwa carabta isku sheegaya kaa yemanigu wuxuu qaataa kaniyo kaleso isaguna uu qalluucsan yahay waa kaniyo unba maaragta maa iyosii qalluuciyeen waxa calaamada le maaragta maaha soomaalida calaamada ka timid dibadaha iyo carabaha ama la odhan lahaa ka timid maaragta maa amba waxaa la yhaha waxay ka yimaadeen waqooyiga ka yimaadeen dhulkaas maaragta maaha iran iyo dhulkaas ama maarat anatolia iyo waxbaa la yidhahaa taariikh ma sheegtaan carab waxaan carabka sheeganayna afrikaanba wuu wal weeyaan gebi wixii oo dhan way qaliban tahay xabad dhaqanoo carabana ma le walaa qolxad buu qaataa walaa dhaqankiisa ugu dhex jirtaa sida wax dhaqan oo maaragta ma caraba ma jirto waxaa diinta islaamka aan ahayn mooyaane warniyo waxba ma fahmaysid meesha waxba ma fahmaysid kii meesha imiday waxba ma fahmaysid meesha waxbaa soo galay waxbaa qalibay waxbaa waxlaaqayo qalqalibaya ay kuleeyihin waa shayaadiinta iyo jimminka shaqadood waa waxa inay wax qalibaan ay laaqaan marka dadku waxaan u sheegay war waxbaa jira meesha dadka dhakada ka galaya suu ka sheegay cajaladiisa hore uu ku sheegay dhakada waa cajalada sicirka uu soomaaliya ku sheegay netherland jooga dhakadaabay ka galayaan dhakadaabay ku furayaan bu kuleeyay dhakadaaba aya dhex galayaan waxay dhakada dadka loo wala bararsan tahay maaragta waxbay halkaa kaa saarayaan oo kugu yaacaya oo dadkao dhan qalibayo waxbarashada kuu diidayo waxaa lagaa dhigayaa qof cawaan oo kale waxaabaa meesha maal ku wala buuxo saa u wala dhex socda dadku oo maaragta maaha min geesina maa gees maaragta maaha oo dadkii maaragta maaha iska wala dhigayo oo la sameeyo meelo lagu soo sameeyo qolof loo sameeyo saa u wala dhex socda uuna aad garanayn meesha laga socdo oo qabiil tirsanaya ilamaa iyo soddon ilamaa konton oday galanaya waa wala shayaadiin weeyaan waxaan anigu saan usoo eeg waxay yimaadeen maaragta maa 1000 sanadood kor bay meelaha ka yimaadeen carabaha lama garanayo waxay ahaayeen waxbay dhulka galeen dadkiibay maxay ahaydeen ayay maxay ahaydeen ay sameeyeen waxbay samaysteen qabiiliyo waxbay sameysteen afaf iyo waxbay samaysteen amba soomaali bay barteen baa la yidhaha af maxaa tidhig iyo waxaaba ayay sameeyeen baa laga yaabaa waxaa kale waxbay sameeyeen oo waxay isku ekeysiyiin dadkii way la degaan iyo waxaa la yidhahaa maaragta maaha maxay dadkii hore waa lasoo sheegay faraacuunti bay ka sheekeynaysa marka waxaasi meelaha yuhuudiya waxa ay kasoo sameeyeen way ku soo baahayn faraacuunti baa la yidhaha way soo dhex galeen faraacuunti baa dib iskaga celisay shaydaanka jiminkii waxaa lagu odhanaya haddaad markaad aad aragtid oo dib iskaga celisid dib buu usoo maa wuxuu u tegaya asxaabtiiyo wuxuu soo qaadanayaa jeish kale u soo kaxsanaya uu ku rogaya
فرعونتي سابس يمبر وكعيين وسك بحيين والجيش كله على سوق عطي لهن ما وحي دتك برها يا لورني دتك برها دتك بدك كي مدي السي بي والوال الروج سودن جيم وواحد واحد مركز شكلنا وكلية موسى كان يوم عرفت ما سوق ماسك ستة أبي سد وين بو يروح هو لفته يروح عنا تيم حياة هذا فرعون وواحد واحد كشكلنا يعني وحنو دم بمشي وده حشد الجرين مش واحد موسى أمريكا إن الصومالي ده حو وسيجيد إن أميرها لقط أي هايستان أي عنا يندتك وينا وحلا سيا وينا وحلو قلا وينا واحد لما جرنا يعني حاجة ما عرفت ما هكيم أنا يعني dadku waxa uu sheegay wal waxba meeraha ka soo buufinay wuri go'd dadku waxan dadkii hore dad soo eegtay waxa qorana buuraha ay waxba meeraha ku dhex jiraan waxba ka soo buufiyaan hadii aad dad garanayaan wixii wax soo buufinay dadku u sheegsa la iska qabto adigana lacag baa lagu soo diri doonaa